haweeney qabtay cudurka kalinoolaanshiyaha ayaa laga soo sheegayaa xaafadda Naagi kama sareysay ee afaafka shisha kaga beegan degmada Heerada Hiilis ee magaalada Hargeysa. Haweeneyda ayaa waxaa soo gaaray dhaawacyo aad u culus oo ka soo gaaray habeenkii xalayta dagaal aad u qaraara oo gurigeeda ku dhex maray iyada iyo sariirteeda. Ergaga gaarka ee guddida guurjiidka ayaa ku baaqay in wadahadallo rasmi ah loo furo haweeneyda iyo ragga caadaysta iska abuulada inta yar u soo jirtay in jirto, walow iyaguna dhinacooda ay sheegeen inaanay marnaba imanaynin miiska wadahadallada. Waa intaba yidhaahdeen ee faragelinta qaawan ay ku hayaan maatada miciinka u baahan kooxda isugu yeedha mataanaha oo hadiya jeeraale haweenka ku hooda sawirada beenta iyo habkii ay uga maarmi lahaayeen ragga. Geestooda waxaa iyaguna eedaasi iska fogeeyay mataanaha Watan England oo sheegtay inay iyagu dhowrayaan quluubta haweenka. Waxaanu ka shaqaynaa dantooda, waxay dani ugu jirtaa inay nagu daba faylaan intay midiba meel ka calaacali leed annaguna aanu ahaan lahayn kuwa soo tabiya. Sidaasi waxaa tidhi England Saalax. Aroortii markaad toosteed isku eegta muraayada, qanici naftaada. Kadib markaad shidato uunsi, waxaa hubaala inaanad helayninba fursada aad kaga jawaabto aaladaha iimada fiberka, Facebooka, WhatsAppka iyo Snapchatka. Sidaasina waxaa tidhi Sagal Mustafa Xasan Nuur oo taabacsan haweenka keligood nool. Ikraan Caraale oo aanu doonayna inaanu fikirkeeda wax ka weydiino horena uga mid ahayd ururka mataanaha ayaa sheegtay inay gabi ahaanba iska casishay ka mid ahaanshiyihii xubintii ururkaasi, haatana ay ku biirtay kooxda u ololeysa ragga loolanka ugu jira laba guursiga. Geesta kale waxaanu la xidhiidhnay oo khadka telefoonka kula xidhiidhnay kaba yare, walow isfahan la'aanta luqadda xaajira xaadhacay xaasla iska raba jawaabaheeda xaayowga iyo su-aalaha deedu ay ahaayeen luqad ahaan kuwa isteelqaafsan. Haddana nuxurka hadalkeedu waxa uu ahaa inta guurka neceb korallaha ka dhigo. Dhanka kale waxaa toddobaadka soo socda la filayaa mar labaad inay dhacdo maxkamadii lagu qaadayay nasteexe ee ka dhacaysay waddanka Norway. Nasteexa ayaa toddobaadkii hore waxay tagtay maxkamadda ugu sarreysa ee naafada caashaq ee waddanka Norway, taasoo lagu soo eedeeyay nasteexa inay had iyo jeeraale dumar badan barakiciso marka loo eego barteeda Snapchatka, Facebooka iyo safarada tirada badan ee ay gasho. Sidoo kale maxkamaddaasi naafada caashaq ee dalka Norway waxaa laga mamnuucay guud ahaanba inay ka soo qayb gasho suxufiyadda miisaan dhimista u joogta waddanka Maraykanka ee Filsan Axmed, iyadoo lagu eedeeyay inay barnaamijyadii ay halkaasi ka baahisay ay ahaayeen kuwa xaqiiqada ka fog dhanka haweenkana taabacsanaa. Inkastoo ay Filsan Axmed qiratay qaar ka mid ah eedeymahaasi, haddana maxkamadda naafada caashaq waxay mamnuucday bayaankeedana ku caddaa inaanay ka soo qayb gelin. Amaara oo ka mid ah mas-uuliyiinta mataanaha ayaanu doonay inaan wax ka weydiino, balse waxay sheegtay inaanay hadda diyaar u ahayn. Waxaanay ku soo koobtay no comment.